كانت بلا مدر لا لا اني قلت قول اسكوتي صح ان الله مستعان حد ميلا يدافو سدو حجره نشيغايا سيدانا من قاتك ياي صفي عام قبدها عند دول على انه نسحبها نعيش في الحنين اوسكي قد وحتى ايفن فاميلكا وايضاً كسوك عن الملك عن تو انتو لك شنو اه عيش تو سبعان قف كل بنتي سلمى قريب ولا بين ما سكت اسكو قد عدان صح يعني قد حين اشبت في عن تاي قاعدة بس then I know I've been sketchy for حد عدني فيديو قد ايام كنت سنهي اللي قد دوه صح بركا عيدنو حندق ليمي اللي رادش كشن تري yes عندكين فيديو بس اللي قدوي انه نكي فيديو انا قال ان كان حق المقال فيديو قول انت سمها صفي عن السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اذن سلامه اسحاي سودو هذا ميل والبعدون دا في سكود جوكتين قاعد فرن كسو دا هذا ولا شيء ني مركل انت ان ما شاء الله قودي او ما او السكوت اي او لديلي ورتا اله با واحد ديلي ان مركا ويعافي ما تقطع سيده هذا اركيسين وايدي هات ليسي waxaa inoo soo fariisiyay qaaliladan ee rasmi reesi ee nood kuma hasantiin aan leeyahay sida oo gabadhu u dawgasheen u raadiseen oo bulshada u soo wadaagteen maasha Allah wax fiican sameeyeen ajar Allah idinka siiyo marka gabadhani waxay dhahday koodi hore ayda laga gardarnaa dadka badan koodi waxay u moodeen gabadhu inay ayda gardaran tahay dad badan arkayo dhahay ayda gardaran oo sawir bay ka duubtay gabadhi islaamid ودد بيدك ودرتي مركا قبل سيدة اي شيكتي وحيد اهدي انيقا مركا اوغوريس انيقو جيفو وهور دايو ايا انيقو قاوان قفك مركا هور ديس كولي واسيدة قفك ميد عمل مدريه ماي وحي لوغو سمينايو فيديو الاغ دوباي خفان لو ديري خفك لو ديري حو امودو مركو هاي كدبو اياد اصو ديري قبل باي نحذي مركا اس اركتي جيركي ديو قاوان وخف لو ديري marka sida hadda oo la sheegay in qaybta hoose dhan uu fiidna qaybta kor bisa uu asturna oo diracay wadate marka gabadhan midaas ay ka xumaaday gabadhaaneeti iyo familyga is dagaaleen waxay ahaayeen dad ceesho milix ah dad isku wanaagsan oo isku fiican oo hal meel badar wax ka wada cun jiray oo gacanta saxan wada gashan jiray ay wada ahaayeen wanaagan oo dadkii u sameeyeen ma qarinin marka fiidiyogan waa inuu la arki doontiin insha Allah in yar in la fiiriyo oo ilaahay inoo la soo staajinayo fiidiyoga sameeyna baranna afro laakiin ma la soo bandhigi karo ki arkayseen adidnadeen la soo bandhigo wuu ka daran yahay waa gabadh nooradeeda dhan intaas kore bisa oo asturan because dadku waxa jira habeenkii markay saxdan marada ka dhacdo gorgoradu way qabtay dirac way qabtay dadkii oo mariya ka dhacay sida wada maqasheen gabadha een markii ugu horeysay ayada fiidiyo laga duubay markay xanaaqday ay go'aansatay ayadan inay arsato oo wixii lagu sameeyay wax lamid inay sameeso gabadha islaam gabadha kaleentana ayadu oo shiishad dhuuqayso ay duubtay ayadan snapchat key dhaxdhigtay qofna way u dirtay marka qofkii koo soo diray gabadha ayadu oo qaban ay hadana ayada isla ayadii hadana inay wax duubto fiidiyo ay u dirtay marka labadaas gabdhood waxaa isku diray qofkaasiitika oo fiidiyogaasiiti loo soo diray si dad u sii diray qofkaasa isku diray gabadha sidaa arkaysin wajigeed xitaa dhaawac ku yaalay dhaawac had xoogaa uu ka fiicnaaday waxaa ka soo wareegtay hal week dagaalka xilliga uu dhacay hal week ayaa ka soo wareegtay haddii sabab ka batneen marka gabadhan hadda sidee noo sheegaysay way caafimaad qabtaa laakiin jug waxay ka dareemaysaa qaybta garka iyo qaybta xabadka agtiisa marka allah caafiyo allah u booqdhayo waan u duceynaynaa idinkan u soo duceeyo walaashiina wax yar oo ma aragtay sidee ay dhahayso inaan dhageysto insha allah gorgorad igula horta hadda dajiroga aan fista qaalay gorgorad dirac way qabtay markeenno laakiin gorgorad dirac kore oo baxday meelaha camal caloosha oo joogtay lugteeda ilaa inteeda oo sacurada dhan waa banaaday ilaahay wuxuu kugu badbaadiyay inkastoo ay waqaanin lugayna soo isku saan hadda lugay isku saarayeen isku saarayeen yes anaga dadka soo video ga aragna gabadhan lugta lagu soo qaaday kaamirada dhar ilaa barid ilaa intan dhan oo handan then ilaa iyo ilaa wajigeeda intaas dirac ay ka qabtaan oo tusay laakiin ceebteeda ilaahay amarkiis oo xirnaad lagu isku dhignaa hadii lugada kala furmi lahayn kaasna tusay wala duubi lahaa laakiin laba goor waa qawneed videogaas abaan tustay videogaas aniga duwadeen gabdhii way guureen xamaan maan ku kala guurin
سيونا يكشف تاب كل تجني كيسكو كايد ميس أنا حقدا دو ما قوى حمان النجمات مركز جوار أيجي أشير قولين مع ما وين oo guriga ay joogtay oo lug hal lugay naaf ka tahay dhahad maamadaas daraadeeda u tagay guriga hada ay degeen oo maamadaasi een ayadan wax way ka ogeeday dhahad tabaan ayada darteeda u tagay ayada xanuunsaneed oo saliid xabad sooday iyo diinsi wax bay ii dirsatay dhahade ayadiyan u geeynaayay and then markaan u geeyay gabdhihi kor u sii maray waa inoo si salaamay ilaa xijaabkii iska siiway markaan gabsaar saartay gabadhii ee isxigsanaayeen oo gabar ayada kamid oo u dhow qaraabiyihiina isxigsanaayeena abtigeega ahayd ahday bisbaas indhaha iga shubtay gudibni ninkani haaraantii wax iga ruftay garka markaas amir ugu dambeeyay dhahad way suuxday marka waa dareem kartin qof liskuugu tagay bay ahayd oo si fiican loo soo dilay loo garaacay ilaa ay ka suuxday gaarsiyeen imaanka allah ka qaad man dhahaad gabadh way bacafisay ayadan sidaas aa u wanaagsan inay cafiso waa adduunyada waxba ma laga qaaday aslan ayagana xabsiya geeyay dhahada xabsiga hadda kole waa laga soo dayay meeshaan wadanka waxawaaye xabsigiisa markii qof aa xiraa markaa dhahdid adigan beesaa laga cunaa qofka aad xirtayna beesaa laga sii cunaa kenyatigan way baahan yihiin aaday u baahan yihiin beesa haddii loo laabo qofkii gardarna xitaa hadduu beesa badan bixiyo waa lasoo dayayna dabcan had waa lasoo dayay sida oo sida aan filaayo waa lasoo dayay gabdhaha ii xirtay liano beesay bixinayaan adigo oo xirtayna beesaa laga qaadaa ayagii xirnaana beesaa laga qaadaa marka haddii dhahad ilaa heer maxkamada isla tageyna oo dood aa isii wax aad sii kicisidna waxaa laga yaabaa lacag intaas lacag farabadan oo farabadan inay kaa baxdo ugu yaraan $2,000 iyo $3,000 xitaa inay kaa baxdo ayagale kuugu dhargaayaan caloolweyn yaash mooye wax kuuma qabanayaan run ahaantii isteshinkii iyo waxyaabahaasiiti wadan oo ma aragtay oo waxawaaye ciidamadoodii ma askartoodii oo laaluush yar haddaa u dhiibtid oo kaaleexanayaan markii xiliya oo sharciga xitaa lisweydiinaya hadday ku qabtaan oo sharciga keen hadday ku dhahaan oo $10 aad u laabtid oo iga qaleysa aad dhahdid wuu kaa qaleysana marka waa kuwaasi noocaasi waaye ciidamada oo meeshaan joogaan askarta xabsiyadan waa sidaasoo kale lacag le u daran mooye wax kaleenta u daran malahan qof kaleenta xaqiis umar soo dhicinaayo marka ayadan waxaaba u wanaagsan oona u fiican aakhiran ajar ay kaga heleysaa inay cafiso wayna iska cafisay waan la weydiiyey waxaa lalahay malaga soomaali weyn inay kuu gurmato ciddaasi ma lagu xiraa oo xaqaaga ma lagaaga qaadaa maya dhahda waa cafi ilaa xaggiisa ay jirtaa okay ani sidaasa kuu wanaagsan ayaanba leeyahay leanno wax oo ma aragtay oo lacag badan kaaga baxaayo faa-iidana aanan ku helaynin waaye marka qofkan haduu qof dulmiyo oo qof dembi ka galo qofkaas ilaa uu ka cafi mooye ilaahay ma cafinaya sidaa wada ognahay wattaqi dacwat almadluum fa inahu laysa beynaha wa bayn allaahi xijaab qofka la dulmiyey iyo midka qofka la dulmiyey iyo asi ilaahay xijaab uma dhexeeyo marka habaartankiisa ama wax walibo wuu ku qabanaa isla waqtigaasi asigoona waqti badan kasoo wareeganin marka waxaan idin leeyahay gabadhaasi walaashiina ah sida ee qurux badan usoo fadhiisatay usoo hadashay way ku mahadsan tahay gabdhaha soo fadhiisiyeen qaaladan iyo rasmi raysni way ku mahadsan yihiin nataashaadi oo la nawaayeyna gabadha oo wax dil dhaheysaya magaceeda nataasha la dhahaay ayadana way isku cod ag yihiin rasmin dad badan oo badan oo badan oo fara badan ayaa ku dambaabay ayaa dhahay rasmi reys waaye codkeeda rasmi reys waaye dad badanaa ku dambaabay gabadhaaseeti ayadana cafisa lasoo weydiista ayada xitaa waa cafiye dhahday inta qofoodo isoo dhahday rasmi reys waaye ayadan waxmaba ku egin because waxba aad wax laga saaray korka soomaahan ayadan korki waxay iska safeyneysay dembi korka laga saaray iska safeyneysa soomaaliweyn wax mar hor ahaa xitaa ay soo nooleysiinayaan marka sidaasna waa la idinka rabaa gabadhi kaloo madax xiiranna ayada ma aheen oo qof kaleenta bay aheed marka hada wabillahi taufiq.